انت كذب موضوع عن أجندها كثيرة تمشت كالفرد والبوائن كثيرة طلع دون واحد هاي ليد شبان سيدي لوحنا من الهيلة يا ليد شبان ليد شبان لماذا يليه؟ سببت واحد هاي برايفك تسكت الاسم هايستا ليد كتشبان مكا لدون ايو وايني اما دولته مامول ايسا اما دولته كبايسا هذيك هلا وين ودم كلية يا شدال أصوبها شدال أصوبها وين لي ما أنت وين وجن هاي لا يركو وقبل شد وقو قاله وبيه هو قو قاله لا يركي نلاش بولا فلقة كل والبا وحلاقي يا با إن طبعا موبايل يو طبعا أنت أسوق كمبيوتر يو أنت أسوق قصالة دو ديو lugu isticmaalaya sandaqada yar imiga meelaha magaalada ku yidhaahdo ku taala ayaa fish u baahan waxa weeye maanta ma noogin shirkadaha bilayfal sectoriski sidoo kale waa qaali en diesel bay ku isticmaalaan faa'iidada ay saarayaan dadweynaha ma noogin intaay tahay balka laga gooyo shaqaalahooda iyo ismeel baarkood waayo waxay ahayd dawladdu inay eegto oo dawladda u dhaxaysa shicibka iyo shirkadaha aan hanti ay ku kabto dawladduna oo shicibka iyadu u danaaydaysa ma hayso magaalooyinkii waaweynaa waxaan u malaynayaa magaaladan halkiisa aynu joognaa inaanay 70,000 oo kilowatt gaari adigu konton ilaa 70,000 sidaan u malaynayo inay meelaha tahay een lixda magaalo ee Soomaaliland ugu waaweyn magaalada nasiib darrada ku dhacday ee Las Caano ayaa ugu leef jabnayd taana waxa maalgelisay dawladda Berbera ayaa iminka laga soo qaylinaya waxa la leeyahay leedkii waa ugu hayaa anigu waxaan ogaa iyadoo 7 megawatt oo solar system ah loo sameeyay oo u dhigmaysa 7,000 oo watt magaaladana waa ka badan tahay 7,000 oo watt marka laga reebo dekedda iyo airport-ka magaaladii kuleelka ahayd ee dhaqaalaha intaas soo gelayay ayaa la leeyahay dadkii leed la'aan ba talaagadii wixii ugu jiray ee smayl ugu noqonaya maxaad u malaynaysaa meelahi kale waxa weeye dawladda hawsheedii kalaaba ka badatay hawlaheedii kale ayaa ka batay dhaqaale ay ku kabtona ma hayso cidda aynu baryayna waxa weeye waa shirkadaha deegaanta ku haya hadday ummadda u naxariisanayaan iyo hadday sidaa ku wadayaan iyagay u taalaan inta uunu dhaqaale helayno oo sidaalinoo soo baxayo oo haddaynu doono mishiinadeena gaas teerban ka dhiganayno ama marawaxadihii la keenayo layd dadkan u jabaya anigu ma filayo.